xubno sare oo ka socday hay'adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka xilli hore kormeer kadis ku booqday xabsiga dhexe ee Berbera iyo qaar ka mid ah saldhigyada booliska ee dadka lagu xidho. Waxaana warbixino ka siiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxiib isagoo sheegay in ay ilaaliyaan xuquuqda dastuuriga ah ee maxbuusku leeyahay, aanay jirin xilligan wax muddo dhaaf ku ah saldhigyada booliska ee magaalada Berbera. Maadaan iyo kormeerkiinan oo ah kiinii sanadlaha si aad noo sheegtay, waxaan leenahay soo dhowaada gudoomiye dhammaan fadhiyada qaybta waad soo mari kartaan meel kastana waa nala eegaysaan kusoo dhowow. Xaaladda maxaabiistu aad bay u fiican tahay, waa arki kartaan idhiina ku arki kartaan, waqti bay leentayn bay leeyin maxkamadda la geeyay laga soo celiyo rumaan hadday nuginaya haddii kalaba waxaan u nimi hawshayadii caadiga ahayd ee aan sanadkii afarta jeer ku mari jirnay gobollada dalka oo dhan ayaan maanta u nimi, iyadoo aanu booqan doono gobol meelo badan, goobo badan oo xabsiga weyn, cusbitaalka dhimirka, joogna gobolkii Saaxiil xaruntiisa gobolka Berbera. Waa socodkayga oo kormeerkayga sanadla ahaa soo indhaindhaynay jeelasha iyo saldhigyada iyo civil society-ga iyo mentalka. Marka hadda waxaan ugu sugannahay taliye qaybta xafiiskii si aad baan ugu mahadnaqayna taliye saldhigyadiina aanu soo wada gara marayna soo wada marayna gebi sida u shaqaynayani hawliya wixii dambe muddo dhaafkii waxo dhan. Marka tali aad iyo aad baad u mahadsantay. Intaas kadibna xubnahan ka socday hay'adda xuquuqul insaanka Soomaaliland oo ay horkacisay Marwo Roode Axmed Yaasiin waxa ay galeen xabsiga dhexe ee Berbera oo ah mid gumaysii dhisay dabeyaqadii qarigiisa 18-aad oo ah mid ciqaab un loo dhisay, iyadoo xabsiga dhexdiisana uu ku qaabilay taliye ku-xigeenka jeelka Berbera oo isagu sheegay in baahiyaha xabsigu badan yihiin goobtuna tahay xeeb kulul oo Berbera ah. Waxaana ugu daran ayuu yidhi baahiyahaasi dhinaca marwaxadaha hawshii awalba xabsiyadii isgruubta ka dhexaysay komishanka xaabista xabsiga gudihiisa 10 dumar iyo 6 raga ay ku jiraan kulli baahiya xabsiga baahiyahoodu iska badan yihiin. Waxa uu si daran marawaxada iyo waxaanu casaagu daran u taranay marawaxada kulaylka. Kan aanu hadda joogna waa xabsigii weynaa ee gobolka degmada Berbera ku dhex yaalay. Waxaan la joogaa taliye ku-xigeenka xabsiga Axmed Xasan. Waxa aanu galay hawshii sanadka aanu afar jeer qaban jirnay. Waxa aanu haynaa wixii xogaa ee u baahay komishanka xuquuqul insaanku ee xabsiyada iyo saldhigyada caafimaadka waxbarashada arrimaha bulshada la xiriira, iyadoo qoraala oo dugmentary ayay komishanku ka soo ururiyeen gobollada dalka oo dhan. Waxaan uga mahadnaqaynaa taliye ku-xigeenka xabsiga iyo taliyahaba soo dhoweynta fiican iyo wada shaqaynta ay nala yeesheen xabsiga ku booqanay. Wixii aan xogo uga baahnayna ay na siiyeen dhammaan. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda gobolka hadduu yahay bare saabka iyo maayirkaba. Waxaan doonaynaa in dadkeenna xabsiyada iyo saldhigyada ku jira ay xuquuqdooda helaan. Wixii dembiye galay ee ay ku dhaceen maxay ahayd tolay xukun ee xabsiga ku jira, haddana in la ilaaliyo xuquuqdooda, mid caafimaad, mid aqooneed, aqoon diiniya, mid maadiyaba, mid cuntadooda hadday tahay, mid hadday amnigooda tahay. Taas ayaan ka wada shaqaynaa xabsiyada iyo saldhigyada. Taliya waa kugu ammaanaynaa sida fiican. Waxaanan aragnaa xaaladda markii aanu nimi warbixintii sanadkii hore iyo maanta inay si fiican ay u kala duwan tahay sida xafiiska kale. Waxaan idin leenahay aan ku boorinaynaa halkaa ka sii wada. Waa Yaasiin Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.